ergooyinkii u soo gurmaday labada beelood ee walaalaha ee shaqaaqadu dhex martay ayaa ka hadlay saameynta ay reebtay colaad, waxayna baaq dheer u direen ummadda Soomaaliyeed iyo hay-aduhu inay u soo gurmadaan dadkii ka barakacay goobihii ay deganaayeen. Waxayna sheegeen inay u baahan yihiin dadkaasi in loo gurmado, waxaana ka mid ah hadalladooda toogna waxa weeye goobtii ay ka dhacay dagaalka sokeeye ee labada reer oo walaalaha ah intayadan hadda madasha joogta iyo in kale oo diyaar ah iyo in noo soo socota. waxaan ilaah ka baryayaa isagaa qaboojin kara dhibaatada meeshaa ka dhacday inuu intaas nagaga qaboojiyo, isagaa dawo leh uu daweeyo, isagaa caafimaad leh uu caafimaadsho. annaga oo madaxdii dhaqanka ah oo intaas heliyadaa darteed u nimina uu nagu guuleeyo, ayaga oo dad islaam ah oo dad wada dhashaya na uu bogooda burcad isu mariyo, nabadgeliyo uu quluubtooda inay qaataan nin geliyo. waxaa ka dhacday meeshan dhibaato weyn iyo barakac. magac kasta ha ku ismanaadeen, meeshay doonaanna ha joogeen. waxaan caalamka soo gaarsiinaynaa halkan dhibaato weyn ayaa ka dhacday, iyada oo aan tahay meeshaasi meeshii dagaalku ka dhacay. qofku magacuu doono ha sheegto, meeshuu doono ha joogo, wuxuu doono ha ku ismanaado. meeshaa dhibaatadu ka dhacday in loo soo gurmado, wixii abaari tahay ama nololi ahaan jirtay in lala soo gaaro ayaanu caalamka u sheegaynaa mid dhow iyo mid dheer. intaas ayaanu ku baaqaynaa ay noola ekoonaatay haddii aanu dalkii iyo dadkii aragnay inaanu dadkaas warbixintooda gudbinno oo caalamka u gudbinno. waxaanu joognaa meel u dhow dhumay oo dhagax isku rogow la yidhaahdo. waxaanu nahay ergooyin badan oo ka kala yimiday garoowe iyo jigjiga iyo laascaanood iyo buuhoodle. waxaan baaq xagga ugu duraynaa dhammaan muslimiinta, muxsiniinta, dadka soomaaliyeed, jahliyadaha, maamulada, nin walba magacuu sita. waxaan leenahay dhibaatadu meeshay ka dhacday markaanu aragnay dad badan oo barakacay, hooyooyin, dad waayeela, caruur geedaha hoostooda joogta oo ilaa hadda wax loo qabtay ayna jirin in gargaar lala soo gaadho. dadkaas way noo wada baahan yihiin walaalayaal, dad dhibaataysan weeye oo dagaalkii ku barakacay oo guryahoogii ka baxay. xilligana waynu garanaynaa waa xilli qabooba ah. geedaha hoostooday umushii iyo waayeelkii iyo caruurtii fadhiyaan, taasna dhibaatay ku tahay. guryahoogii bay ka qaxeen colaada darteed. marka cid walba oo wax taraysa waxaan ugu baaqaynaa dhibaato weyn baa xaggaa taalla in loo soo gurmado, in loo soo degdego. siduu islaan ciise sheegay, ciddii hore u keentayna waan u mahad celinaynaa. jazaakum allah khayr baan leenahay. ilaahay miisaanka xasanaadka idinku biiriyo. cidda wax soo wada meeshay dooni ha ka soo wada, iyadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. dadkani gurma degdegay u baahan yihiin, hadday caayada caalamiya tahay, ku maxalli hadday tahay, hadday maamula tahay, hadday shaqsiya tahay, hadday ganacsata tahay, tii wax lagu bixinaya weeye. dadkaasi waxay ku jiraan, way dhibaataysan yihiin, guryahoogii bay ka qaxeen nabadgelyo darteed. marka walaalayaal soo caawiyaan idin leenahay, annagoo ah ergadii nabadaynta u joogtay labada ardaa ee walaalaha ah. marka waxaan ka codsanaynaa, waan ilaahay dartii uga codsanaynaa inay soo caawiyaan. waxaanu halkan ka sii daynaynaa baaq annagoo ah ergadii nabadaynta ee deegaanka labada beeleed oo walaalay isku dileen. waxaanu joognaa dhumay iyo kalabay dhexdooda kaam ah howlihii reerka ayaanu ku jirnaa. jigjiga iyo garoowe iyo laascaanood iyo buuhoodle, saddexdaa gobol
deegaan baan ka kala tirsanahay xaaladu waxna waa qabanay wax badan waa noo dhiman yihiin waxa galabta naga qaylisiya waxa weeye waanu warkan u qabanaynaa dhibaatada meesha ka jirta ee bini'aadminimo ayaa runtii qayladan ugu kalifaysa marar horena waanu ka hadalay iminkana waad aragtaan waanu u dhannahay qayladaasi waxa weeye deegaamada la isku dilay dadkii maatada ahaa umulihii dadkii waayeelka ahaa caruurtii agoomihii intaba waxay wadhan yihiin bacad hoy ma haystaan biyo ma haystaan cunto ma haystaan caafimaad ma haystaan waxaanu u qaylinaynaa oo baaqa u diraynaa adduunka oo dhan cid allaale ciddii caawin karta dadka insaaninimo ku caawin karta islaamnimo ku caawin karta nooc ay ku caawin karaanba heedaha caalamiga ah kuwa maxalliga waxaanu leenahay waad maqlayseen oo afar meelood baanu ka kala nimid maanta afartaa meelood iyo wixii la mid ah haajada waxaanu doonaynaa waa markii saddex iyo tobnaad inaanu nalagu xaq dhowro nalagu xurmeeyo iyo wax walba leh bannaankaa la joogaa meesha caalimka hay-adaha kuwa dowliga iyo kuwa maxalliga iyo kuwo kasta ciddi kasta wax ka caawin karta baahida iyo dibajooga iyo dadkaas isbarakiciyey isbaabiiyey waxaanu ka codsanaynaa in gacan loo firiyo khadar maxamed cabdi tarabi g v ga caalamiga badda 24 g v magaaradda laasanood